dhiirigelinta dhalinyarada Soomaalida ee leh laabuurka iyo hoggaanka ayaa looga hadlayay kulanka ballaaran ee lagu qabtay magaalada Muqdisho maadaama dhalinyaradu yihiin awood muhiim ah oo dalkeenu leeyahay ayna laga maarmaan tahay in loo rumeyo hamigooda kulanka uu soo qaban qaabiyay urur dhalinyaro lagu magacaabo Banana Group oo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa waxa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre wasiir ka tirsan xukuumadda iyo boqol dhalinyaro ah dhalinyarada Soomaalida ee ka qayb galay kulanka ayaa ku soo bandhigay halabuur ay sameeyeen oo ay ka mid ahaayeen ururka ubaxa caasimada oo Muqdisho laamiyeeda ku abuuray ubaxyo ka qayb qaadanaya bilicda caasimada iyo urur lagu magacaabo Qaranjoog oo istaagay in dhalinyarada Soomaalida ka wacyigeliyo dhibaatooyinka tahriibka iyo kuwa kale oo badan oo sameeyay fikir guuleystay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Banana Group ayaa tilmaamay in halabuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ay muhiim u tahay in dawladda ay ka helaan dhiirigelin hoggaamiyaha wanaagsan waa midka dadka u horseeda noloshooda inay isbedesho ay ku noolaadaan nolol wanaagsan farxad leh barwaaqo leh mudane wasaare qaleetaan aad u jeedaan waxay u caaboon yihiin oo u helan yihiin inay bartaan hoggaan wanaaga si ay u hoggaamiyaan dadkooda مروه قديجه محمد ديري وزير دلنيرده عياره دلكا ايا حستي ان دلنيرده الصوماليد لوغه باهن يها ان لا شقيان دولدا او اي منكا ودا برامج لاغو هورمرينايو ما دام انت سو هورمر باهل وينه او وقال لو نصيب اي فرصه الى هي كوسي اي روسي دلنيردهنا و وانكم مارمان مركا دولت اي دلنيرو wala shaqeeyay inay dadku ahaadaan haddii allaha uga dalbado si dhalinyaradeenna marka ula noqdaan dhalinyaro dowladdooda garab taagan ayagana ku tiirsan dowladdooda waxaan weydiinaynay qof kasta iyo nidaam shaqsi shaqsi uga dhacaya weydiin saaxiibka wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale oo ka hadlay kulanka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka dalbaday in amniga ay kala shaqeeyaan taasina ay suurtagelinayso horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad ka codsana dhalinyarada amniga ka shaqeeya haddii amniga ka shaqeeya farashi helaya caafimaad helaya nolol helaya amnigu waa muhiim asaas madow yahay nolosha dadkiisa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre oo khudbad dheer oo dhiirigelinaya u jeediyay dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa u tilmaamay in barbaarta Soomaalida ay yihiin milkiilayaasha dalka loogana baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa sharafta iyo karaamada uu caalamku ku lahaa dalkeenu waxaan muhiim markaa inaad ogaataan bulshada meesha aad ku jirtaan waana ogaataan inta idinku aadiin waxaad tihiin milkiilayaasha dalka meesha ماشي وزير بريكي وزير تعالى يا انو حتى وعانا مسؤولياش دلكا مسؤوليين في دلكا ايه كريم كانوا واحد دين ملكيلياش دلكا فرقا ملكيلها مسؤول كبطة يا صوبا ما دام امر كريم كاتين مسؤول كي ملكيليه مسؤول كبطة لنا هاي انت دلكا لهاي انت اللي رمضل كيني على سنتي يا عمرك يا لغا ربا تلك من اي كي الاريا انو وزد وناكسن كلا يا مستقبل كي كهر يا مستقبل كي ده هذا بلاو يا لغا ربا ان لور ريبو تلك وناكسن تلك سو اني كما اني كمر كوائنا ضد بنتان انا تهين ملكي لياشي وفك ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii uu soo dhamaaday kulankii looga hadlayay dhiirigelinta laabuurka iyo hoggaanka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dhalinyaro kala duwan waxa uu kula kulmay beerta nabad ee magaalada Muqdisho si uu u dhageysto rabitaankooda ku aadan qaabka ay rabaan inay u shaqeyso dawladdu kuwaad ugu faraxsan inay arkaan ra'iisul wasaarahooda Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho